Gudoomiyaha ururka qareenada gobolkani Awdal mudane Muqtar Daahir Jibriil ayaa mar maanta warbaahinta la hadlayay waxa uu ka hadlay xeerka kubsiga ama xeerka number 70 sida loo yaqaan isla markaasina muddooyinkani la soo dhaafay guud ahaan ba shacabkan Soomaaliland sida fiinta ay uga qeyliyeen waxana uu sheegay inuu guud ahaan ba ka hor imanayo shariicada Islaamka iyo dastuurka dalka intaba isla markaasina ay kala kulmi doonto natiijo xun guud ahaan ba Soomaaliland oo idil waxana uu farriimo isuwan hawada u mariyay weynweynaha Soomaaliland oo ugu baaqaynaanayo xeerkan diidmadiisa mid iyaga lagaga soo horjeedo horta xeerkan kufsiga ee xeerna basantiin marka horeba ma jirin baahi in loo qabo xeer kufsi oo xeerar baynu lahayn xeerkan runtii waa xeer la hoos dhigay madaxweynaha runtii hoos dhigeen howlwadeenada u qaabilsan dhinaca la talinta sharciga oo ka mid ah xafiiska gariiqaanka guud aan xeerkani madaxweynaha markii la horgeeyay kulliga waxa la horgeeyay xeerar kale oo xeer number 77 uu ka mid yahay xeer number 79 uu ka mid yahay xeerarka kooxda ah ee madaxweynaha loo horgeeyay waxa ay u jeedada lagu qarinay xeerkan kufsiga xeerkan kufsigu imika mabda'a dadkii ay isku jawaabayaan waxa weeyaan shariicadu ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana aan xeerkan qodobkiisa saddexaad xeer number 78 waxa lagu sheegay in xeerkan waafaqsan yahay dhaqanka shariicada Islaamka iyo dastuurka dalka horta intaba uu ka hor imanaya shariicada Islaamka uu ka hor imanaya dastuurka uu ka hor imanaya qawaaniinta kale ee lagu talagalay awl aanu isticmaali jirnay kursiga ee ka mid ah xeerka qaybta guud uu ka hor imanaya qodobka 105aad ee dastuurka dalku waxa waxba kama jiraan ku tilmaamaya wax ka soo koray imaniga shariicada islaamka oo waxba kama jiraan xeerkan waxyaalaha kale ceebaha aadka uga buuxa meesha ku jira wax habraacay ah oo haba yaraatay uu ku jideeyey kufsiga oo sheegaya xeerkan in lagu ilaalinayo sheen ururadii soo bandhigay ay ku sheegayaan ma tilmaamayo waxa uu tilmaamayaa cadeynta loo raacayo inay tahay sheegashada qofka sheeganaya kufsiga loo geystay taasina suurtagal ma aha oo cadayn lagu sugi karo oo xukun qof lagu saari karo ma noqon karto haba yaraatee shariicada islaamku way adkaysay shariicada islaamku qofka da'a ama reer soo maray xukunka u jideysay waa rajis ama dil isaguna waa baneeyey dhalinyarada da'doodu ka hooseysa 18 jir waxa uu sheegay in aanan dambi loo raacayn kufsiga ay geystaan runtii taa lafteeda shariicadu ka hor imanaya kooda shariicadu waxay jideysay 15 waxay ka weyn in loo aqoonsanayo da'da qaangaarka ee dembiga galaana lagu qaadayo waxa maanta dalka kufsiga geysta ama kufsiga wadareedyada dalka ka geysta na waa dhalinyarada u dhaxaysa 15 ilaa 20 runtii xeerkan ujeedada laga lahaa waxa aad ka dareemaysaa in ay duwateen danaayaal dangaar ah leh iyo ururada bulshada rayidka oo matalayeen kooxo dhalinyarada ah oo aan qiimeyn mustaqbalka dalka Soomaaliland uu ku dambeyn doono iyo waxay noqon doonaan dhalinyaradeena mustaqbalka dambe maadaama uu xeerkan dhiirri gelinayo sinada iyo faxashka berito waxa dhici haddii xeerkan dhaqangalkiisa saa lagu daayo suuqa dhexdiisa wax fool xun oo galma ah lagu sameeyo isku soo wada duubay xeerkan ee kubsiga ayaa laf dhun gashay waxa uu ku noqday guud ahaan ba qareenadani jamhuuriyadda Soomaaliland waa suxufi cishqi TV ga caalamiga Star magaaladani Boorama ee xarunta gobolka